صدح يلي احنا الارضي ورد ما يستيح رفضها قعنتها يا مانتا شادو ينلغو قدون سيه هوتيل برواقع مقالة برعو وحنا برنامج كريا ارضي دو دم يستطيع ومركا مقعي سلا صوغا بيو اللو يقانو يابا ويهي برنامج جاي مال قرين يستيح يد عالمي NRC اسلا مركا نو فلون اي ارور كوضانيك الصيداف وكواسو ارضي دا قلن شبسين اي سيكو ترين ويلاليا قبرو لغو بريي حرفضها دور تلستا قرحين تدو مركا يولي بكورانتادا kuwaasi oo baranayay muddo sanada waxaana xafladan qalinjabinta ee loo sameeyay ardaydana ay ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer madaxda ururka Saydaafo ardaydi qalinjabinaysay waalidiin ganacsato iyo dadweynaha oo tiro badan waxaan ugu horeyn ba xafladan ka hadlay Cabdi Fataax Cabdi Rashiid oo ah maamulaha xaruntan waxbarasho ee ururka Saydaafo waxaan u faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda qalin jabisay iyo xirfadaha ay barteen isagoo dhanka kale noogu baaqay in ardaydu ay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho qalin jabintooda u fadhino waxay barteen ardaydani waxay ka kooban yihiin saddex qaybood marka guud ahaan la isku daro waxa weeye 36 arday ay ahaayeen 36 ka arday 72 ka mid waxay barteen dabka ama electricity-ga 72 26 inamo ah in iyo inan waaniga shakhsiyan markii ugu horeysay inan dabka baranaysaan arko ay ahayd aad baan markaa ugu hambalyeynayaa intaas 16 qaybta dawaarka ka baxday oo iyaduna dhameystay iyo 20 qaybta isqurxinta ah in mashruucan yubka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ee uu ka kooban yahay waxa weeye inaanu barro qayb xirfada ah oo qolo walba xirfad gaara aanu barro sida tusaale ahaan kale dabkii oo kale waxaa ku jirta iyaduna in qofku isagoo dabkii garanaya ayuu maadaama aan doonno inuu shaqo tago waxaa iyaduna jirta in aan barno ama baraynay sanad muddada sanadka soomaaliga iyo xisaabta maayirka magaalada burco master maxamuud axmed xasan dhagalaab ayaa isaguna dhankiisa soo dhaweeyey barnaamijkani ururka wadaniga ee Saydaafo ka hirgeliyey magaalada Burco isla markaana ku tilmaamay xirfadahan la baray ardaydu inay yihiin kuwa wax weyn u taraya waxaanu maayirku ugu baaqay in ururada wadaniga ee ka hawlgala magaalada Burco ay si weyn uga qayb qaataan horumarka dalka gudoomiyaha gobolka Togdheer Yasiin Maxamed Cabdi ayaa isaguna dhankiisa soo dhaweeyey ardaydani dhamaysatay xirfadaha kala duwan isla markaana mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay'adaha Saydaafo iyo NRC oo qayb weyn ka qaatay horumarka gobolkani Togdheer waxaanu bara saabku ku booriyay ardaydii dhamaysatay xirfadahani inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho kuna dabaqaan cilmiga madaxa hay'adda NRC ee gobolka Togdheer Ibrahim ayaa isaguna dhankiisa sheegay in hay'adda NRC ay tahay mid dhinacyo badan wax ka qabata isla markaana ka hirgelisay gudaha magaalada Burco mashaariic loogu dhisayo guryo dadka danyarta iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada gobolka marayaha shirkadda korontada ee kaha maxamuud axmed liban injineer cali cilmi oo ka socday shirkadda korontada ee beder xasan maxamuud oo ka socday city plaza ayaa iyaguna dhammaantoodba soo dhaweeyey ardaydani qalin jabisay isla markaana ardaydii dhamaysatay korontada ugu baaqay in xirfadahooda ay si hufan ugu adeegaan bulshada iyagoo sidoo kalena xusay in shirkadahooda wixii shaqooyina ka banaadaada ay ardaydani u fududayn doonaan sidii ay u geli lahaayeen madaxa maaliyadda iyo maamulka ee ururka Saydaafo Ismaaciil Aadan Cabdi ayaa isaguna dhankiisa xusay in ururkooda Saydaafo yahay urur dhalinyaro isla markaana uu si weyn uga qayb qaato horumarka gobolka aanu wadin oo keliya yabsantarka ee aanu wadno mashaariic kala badan oo aanu ka wadno gobolka iyo gobollada bariga aanu dooranay inay yihiin gobollada ugu baahida badan ee dadkoodu aadka ugu dambeeyaan xagga waxbarashada hadday tahay iyo xagga kale horumarka bulshadaba waxaan ka shaqeynaa imikaan xafiisyo ka furanay laascaanood ceergaabo ciirafweyn iyo deegaamadan barigoo dhan aad baan uga shaqeynay ood weyne waan ka furanay marka waxaanu jecel nahay inaanu aad iyo aad u horumarino waxbarashada dadka anagoo welibana taageer garaynayna xagga xirfadaha skilliska waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Jamaal Cabdilla Cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cismaan Faarax Maxamed oo ka mid ah macalimiinta ardayda qalin jabinaysay wax soo bartay waalidiin arday iyo marti sharaf kale oo badan dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen soo dhaweynta ardaydan iyo sida loogu baahan yahay in shaqooyin loogu abuuro ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Togdheer Yasiin Maxamed Cabdi ayaa halkaasi shahaadooyinkoodii ku guddoonsiiyey ardaydii qalin jabinaysay iyadoo 4 arday ugu sarreeyay imtixaanaadkii xirfadahani kala duwana
ururka saydaafo halkaasii ku gudoonsiiyay abaalmarinno gaar ah oo ay ku mutaysteen dibcaha imtixaankooda waxaana barnaamijkan waxbarasho ee xirfadaha ay ururkan saydaafo ka hirgeliyay magaalada Burca uu noqonayaa mid faa'iido weyn u leh ardaydan nasiibka u heshay محمد عود محمد شبكة عالمية ودوينة نيوز برا